aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahadcelinayaa ee allah idin karaameeyo karaamada iyo sharafta iyo soo dhaweynta iyo qabuulkii niyad samida runtii idinka muuqata ee wax ku taraabay iyo wax nagu soo dhaweeyey iyo wax ku hadlayba aad baa ugu mahadsantihiin aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin waa xaqiiqo jirto sidii ragii igu horreeyay sheegay waddani markaan imanaynay aniga iyo rag badanoo kale waxaan uunay iyo rag iminka yimo naga dambeeyeyba waxaan uunay xisbinimo inaanu xaqiijino markii uu madbadow nala yeesho xisbigii markaa aanu joognay iyo dowladdii aanu uga dhaweynay gacanta ku haynay bal inaanu wax dhaamay iyo waxaanu uga bedel qaadano oo isnaano bal inuu dhaamo inaanu doonno waddani markaanu nimina ilaahay horti waa nala soo dhaweeyo si qiimana baa nala soo dhaweeyey waqti dhowna maahe maanta lix sannadood baa laga joogaa iyo siyaadi ayaamaha dheer mamuda ayaamaha dheer waxoogaa ah maalintana dowladda ka tagna waddanina wuxuu naga horreeyey markaa dee sagaal sano imika kii turnaad buu galayo saddex sano buu naga horreeyey jiritaankiisu xilligaa aanu nimiye aan ku soo beeray xisbiga waxaa dee dhaweyd xilligii doorashooyinkii iyo dhawaayeen doorashooyinkii waa inay hawshii galay waxaanu eegaynay inaanu annana xisbiga xoog iyo tacab gelino de dabcan annaga laftigayaba waxba ku biirin karaysaan waxaan ku biirin karaa filashada iyaduna kabaynta garay xisbigaa aanu nimid inaanu damac siyaasadeed ka yeelana kabaynta garay ilaahay baan ku mahadcelinay inuu filashadaa noo rumeeyeyo ay suurto gashay oo wixii aanu idinka filaynay wixii inta xisbiga joogtay iyo inta ku gadaama baanu ka filaynay in ilaahay noo rumeeyeyo filashadii aanaan ku hungoobin ilaahay baan ku mahadcelinay marka labaadna cabdiraxmaan iyo intiina la garatay la garba taagnayd baan idinka mahadcelinay aad iyo aad baan idinka mahadcelinay runtii qiimo weyn bay leedahay inuu dadku isqiimeeyaan oo iyagoon qabyaalad iyo reernimo isku qiimeynay inay xisbinimada iyo wadajooga iyo wax wada lahaanshaha isku qiimeeyaan aada bay qiimo weyn u leedahay waxataa bedelkeeda runtii iyaduna ku lamaanayd raggii aan ugu nimi ee nagu horreeyey ee naga mudnaa oo cabdilqaadir jirdikow ka yahay inay iyaguna sidaasi laheyd xisbiga iyo taladiisii markay eegeen ee mustaqbalka iyo dantii iyo duruftoodii qiimeeyeen iyaguna nala garteeno tala xisbi aanu ku soo baxnayo aanaan aniga iyo ragga kale ku-xigeenaduba ama hoggaanka ahiba aanaan jujuur ku imanne aanu sidaa ku nimi aad iyo aad baan xisbigauga mahadcelinaya arrinta noocaasa runtii waxay muujinaysaa dee wada lahaanshihii halka laga dhawaajinayay iyo mustaqbal fiican insha allahu tacaala annana ilaahay waxaanu ka baryaynaa intiin iyo aad doorateen in ilaahay xilka nagu asturo nagu garab galo nagu guuleeyo ilaahay baanu ka baryaynaa subxaana inta waxaa noo gudbayaa waxaa xaqiiqo jirtaa yani shalayto xaflad baanu joognayo madaxweyne muuse bixi baan noogu yimiyo filashadeedu waxay ahayd in isbedelka xisbiga ku yimi isagaa u madaxweynaha xisbiyada iyo golayaasha iyo bulshada iyo dowladda madaxweynuhu mara koofiyadda xisbigiisu sitaa mara koofiyadda xukuumaddu sitaa mara koofiyadda qaranku sitaa saddexdaa koofiyadood buu madaxa qaata oo mara waa liidarka qaranka ama waa hogaamiya oo madeed wey waxayd runtii nasiib darro in muuse shalayta ku mashquulay koofiyaddii xisbigiisu ereyo kambayne iyo qaar un cala ka keentay uu cabdiraxmaan dhahan ka fadal dheereeyey oo uu raggiisii dhisay halkuu isaguu raggiisii dayacay ninba meel kaga tegey inuu cabdiraxmaan raggiisii dhisay
inuu ka xumaado ereyo campaign oo yacnii tartanka ka sii hadlayo mustaqbalka soo socda waaba loo socdaa kaanima wuxuu ka taraa inuu kaa ku mashquulay oo uun xisbinimadii ku mashquulay oo tii dowladnimada iyo tii qaranimada arki waayay runtii la yaabay haydo maan filaynin shalayto inuu halkaa ka bilaabayo laakiinse dee ninka xisbigiisii baa aad aragtay inuu raggiisii ba dayacay rag kalena mahaadiri maayo ninka raggiisii dayacay rag kalena mahaadiri maayo marka waxa ka muuqatay uun madaxweynaha aragti ah inuu ku mashquulsanaa uun oo ama ay culays ku haysay xisbigaa kale ee isdoortay iyo hanaanka soo baxay ee dimuqraadiyadeed oo halkii uu ka hambalyeyn lahaa ay ka muuqatay inuu si carare uga jawaabo oo waxyaalahan markaa ooliyo waxaan meeshaba laga filay uu ka yidhaahay horta dee ta noocaas ah ayaynu tartankeedii gelaynaa tartankeedii ayaynu gelaynaa gobonimaan runtii idiin qiraya iyo sharaf waxa ka horreysay intan halkan fadhida boorweynta ah iyo odayaasha iyo salaadiinta oo madaxtooyada qaranku leeyahay uu ku tagtay madaxweynaha arrin sahlan uga socotay oo nabadeedo markii la ismari waayey iyaguu gartay iyo waardayn caqligii dowladda ku kala bixi weyday caqligeena ku qaaday ilaahay ha caafiyo suldaankii maxamed xasan qaniye oo kelmadaa kala waajiyey marka garashada holo lahaydeena qarannimo ta xisbinime aa ku darsatee insha allahu ku qadimayna waynu guulaysanaynaaye guntiga oo adkaysta dadaalkeedii waynu la wada imanaynaayo insha allahu tacaala inagoo garbaysaysanayn ku guulaysanaynaaye qof walowba caloosha geli qof walowba dadaalkeedii la kaalay xaasho way inaga reeban tahay wixii xumi waa inaga reeban yihiin wixii cid kale ku xumayni waa inaga reeban yihiin wixii qabyaala ama si foorm loo samaynaya waa inaga reeban yihiin taasoo aynu qarannimo iyo horumar iyo isbeddel ku doonayna baynu garbays qabsanaynaa ilaahay isbeddelka noogu yeedheen ee maanta dhacay mid khayr qaba oo horseeday isbeddel weyn oo qarankoo dhan ka dhaca ilaahay nooga yeedha ee intaasaan dibkaga baxyaayo aan ku soo ururinayaa abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda suntel markasta iyo maalin kastaba ku isticmaal applicationka dahab blas